farasaabka gobolka Nawdal Maxamed Timbaro iyo duqa degmada Buurama Saleeman Xasan Xadi iyo sidoo kale taliyaha qaybta gobolka Nawdal Cabdiraxmaan Colahaye ayaa waxa ay maanta mid mid u soo mareen goobihii kala duwanaa ee ay ka bilaabantay diiwaangelinta codbixinta gobolka Nawdal iyaga oona goobahaasi kusoo sameeyey indhayndhayn iyo kuurgal iyo sida ay hawsha uga socoto goobahaasi diiwaangelinta ee magaalada Buurama iyo sidoo kale hareeraheegaba waxaanay mas-uuliyiintani ka wardooneen bar sida ay hawsha u socoto dhanka kalena waxay bulshada ku boorinayeen sidii ay diiwaangelinta uga faa'iidaysan lahaayeen ee qaadashada kaadhka ciddii uu ka gubtay ciddii wakhtigii hore aan qaan gaadhin ciddii aan haysan ku talagalkaygu ahaa waxay u socotaa si aad iyo aad iyo aad u qiimo badan guud ahaan dhammaan amniga goobaha gobolka Awdal ee ay ka socoto diiwaangelintu dhammaantood waxay ku jiraan boqolkiiba boqol nabadgelyo. Hawshan waa hawl ee bilaabantay goboladii lagu bilaabay baana ka mid tahay Awdal. Hawshuna si fiican bay u socotaa. Waxaan leenahay dadka waan fariin u faraya kelmadda ugu muhiimsan oo ah maanta waa jaanis baynu haysanaa. Ree Awdal haddaynu nahay jaanis baynu haysanaa. Muxuu yahay jaanis? waxa weeye wixii horey noo dhaafay haddii ay kaarar gubtay oo marka hore khaldamay ay yihiin haddii ay yihiin kuwo ana qaan gaadhi markii hore iyo kuwo aanan jaanis u helin intaba waxa la doonayaa hadduu ilaahay dhaahdo inay maanta ka faa'iidaystaan afartaa cusho in laga faa'iideeyaa la doonayaa oo taymka laga faa'iideeyo goobaha qaarkood waxaan soo marnay iyagoo ayna cidiba joogin ayaan soo marnay infact waa dadka la doonayo inay degdeg isaga ay u yimaadaan goobaha kaararkooga ay qaataan ka gubtay ayna hore uga gubtay ama double vote ka sameeyey markii hore labada kaar qaatay markii hore ka gubtay hadda afarta maalmood hadduu dhaafo dib uma helayo mid cusub buu noqonayaa marka waa jaanis waxaan leeyahay jaaniska laga faa'iidaysto waxaanan leeyahay reer Buurama maanta jaanis bay u tahay waxaad ku dagaalami lahaydeen iyo codadkaad ku gorgortami lahaydeen maanta halkaasay ku jiraan waxa la doonayaa inaad jaaniska si fiican uga qayb qaataan guud ahaan hawshaas diiwaangelintu si wanaagsan bay saaka lix loo bilaabatay ilaa haddana si wanaagsan bay u socotaa aan dadaallo dadaal aan muujinno aan isxilqaanno waan afartaa cisho xil badan ha laysa saaro shaqaalaha laftooda waxaan leeyahay waa dadaalaysaan se laakiin inaad gacanta fududaysaan baa idina idinku waajiba waanu garab taagan waxa wax xulaysaa annaga iyo commissionkii guudba waanu joognaa waa lala garab taagan yahay waxaan leeyahay war soo baxa oo qaata ka diiwaangelinta qaata tiraa lagu xisaabtamaya tirada gobolka waa ina soo saartaa maxaan hadhow kula xisaabtamaynaa waa hadiyo jeer waxaan ka xisaabtanaa awood qaybsi waxbaan ku xisaabtanaa dee tiraa la doonaya inyaa lagu xisaabtamo tirada gobolkaan doonaynaa inay soo baxdo haddii ilaah yidhaaho saasaan doonaynaa insha allah bismillahi kariim oo gobolkan hadda Awdal aan joogno maanta si wanaagsan baa u socotaa ammaankuna aad iyo aad buu sugan yahay wax dhibaateena ma jiraan waxaana dhilayaa inay sidaa af fiican ee inoogu bilaabatay inay inoo dhammaato wixii yari toostoosin iyo waxay farsamo xagga qalabka hadday tahay haddii xagga dadka wacyigelintiisa ay tahay hawshan waa kuwa ka hadleen maayarka iyo farasaafka marka hawshaasi aad baa nagu socotaa inaan guul baa rajeynayaa waa nuux kadiye tibiga caalamiga star Buurama.